إيلان ماسك oo ah ninka ugu taajirsan adduunka isla markaasna ah mulkiilaha shirkadda Tesla ayaa ku hanjabay inuu ka bixi doono heshiis dhan 4.4 bilyan oo dollar ka Mareykanka ah kaasi oo uu doonayay inuu kula wareego barta bulshada ee Twitter kadib markii loo baahiyay warqad si rasmi ah warqadaasi ayaa muujinaysay khilaaf soo jeetay muddo 7 ah oo u dhaxeeyay maamulayaasha shirkadda Twitter iyo ninkani maalqabeenka ah maalqabeenka ayaa sheegay in maadaama uu yahay mulkiilaha mustaqbalka ee shirkadda Twitter uu xaq u leeyahay inay shirkaddu siiso xog uu codsaday isla markaana uu diyaar garoobo la wareegida ganacsiga barta Twitter waxaana war ka soo baxay shirkadda Twitter ay ku sheegtay inay sii wadi doonto in Elon Musk lala wadaago macluumaadka si loo dhameystiro wax kala iibsiga waafaqsan shuruudaha heshiiska waxay ahayd 25-kii bishii Abriil markii guddida maamusha shirkadda Twitter ay sheegtay inay ogolaatay in bilyaneerka caanka ah ee Elon Musk uu kula wareego lacag dhan 4.4 bilyan oo dollar shirkadda iyadoo maalqabeenkan ku dhashay Pretoria Koonfurta Afrika uu isna dhankiisa soo bandhigay qorshe uu kula wareegayo shirkaddan ka shaqeysa dhanka baraha bulshada isla markaana ay isticmaalaan malaayiin qof oo ku kala sugan dacallada adduunku Ahmed Mahmoud Yusuf Television Kasab Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.